isbahaysiga golaha musharaxiinta Soomaaliland ayaa kulan ay magaalada Hargeysa isugu yimaadeen waxay markale ku qaadaceen kulanka ama shirka ay yeelanayaan golaha dhexe ee xisbiga kulmiye sida uu isna magaalada Hargeysa warbixintan kaga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Said Isbahaysiga musharaxiinta ayaa maanta kulan ay isku yeesheen magaalada Hargeysa waxay mar labaad cod dheer ku sheegeen inaanay guud ahaan ka qayb gali doonin shir weynaha xisbiga kulmiye maalinta Buurtaha ka dhici doona hotel Mansour ee magaalada Hargeysa kulankan isbahaysigana ayaa waxa ka soo qayb galay dadweynaha u tiro badan xubno ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga kulmiye halkaas ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye isbahaysigana dhinacooda ah waxa halkaas ka hadlay musharax madaxweyne ee isbahaysiga xisbiga kulmiye Cabdiaxiis Maxamed Samaal isagoo ah musharax ay ilaahay ugu taageero badan garabkan isbahaysiga ee ka soo horjeeda gudoomiyaha musharaxnimada gudoomiye Muuse Biix Cabdi kulmiyo gacmaha haysta ayaa qiimo leh oo dalkeena dadkaba u wanaagsan kulmiyo oo dalka ku hoggaamiya doorasho gudihiisa xalaala ayaa ku hoggaamin kara doorasho kale oo xalaal oo ka sii dambeysa haddii kulmiye gudihiisa doorasho xalaal ay isu tagli weydo oo kulmiyana maanta uu yahay xisbigii talada dalka haye marka marka xisbiga kale uu la tartamayo haddii gudihiisa cadaaladda laga waayay doorashadii xor tahay maxaynu ka filaynaa isaga oo axsaab kale uu tartamayana waaya waxaa leeyahay madaxweyne hena waa jecelahay asoo gaabay waay waxa afkar u dhuftay walaalkay xisbi xaaj cali wana maanaya xisbi muxuu kaga duwan yahay intaas uu wasiir baa oo kale isaas shay muxuu kaga duwan yahay xisbi wasaarada kale halkaas oo fadhiya Xuseen Axmed Ciidid kamid yahay ee Cabdi Awd Dahir kamid yahay ee Hebel kamid yahay Hebel kamid uu ka duwan yahay muxuu kaga duwan yahay qabyaaladii baa meel xurmaleysa waxaa leeyahay madaxweynihiisa faamiligiisa hoos u la shiray madaxweynuhu awl faamiga hoos la shiri jiray inuu maanta faamiga hoos la shiro sababta ku kaliftay doorashada dambena madaxweynuhu kuma jireen waa maxay taro qabyaalada meesha adag maraysa oo ummadan soomaali magaca soomaali waxa ay inta oo dhan ba qabyaalada dumi soo baabisay qofka qofa isku raasihiin ilaahda waxaas uu qaldan yahay inooma fiicna koob u qaadaya marka xisbi koob u qaaday waxaan u dirayaa inuu koob qaaday xaqiiqatan hadda anigu waxaan qabaa madaxweyneena inaan anigu la qoysahay oo la qabiilahay waxaan qabaa madaxweyne kuxigeenkeena inaan la qoysahay oo la qabiilahay waxaan qabaa Soomaaliland bayna qoys kaliya qabiil kaliya tahay geed gaaban iyo geed hooseba sidii Cabdi Axmed Zeynin madaxweyne ku xigeen unu qulaha Axmed madaxweyne unu qulaha ayaynu 8 sano ka soo shaqaynaynay maxaa dib inoo celiyay in la dumiyay intii kula soo halgantay aad maanta tasbiibka ugu ridaysaa kooni ilaahayba ku ridin maxaynu dadkii wada walaalaha ahaa qoys kale iyo qabiil kale ugu kala kaxaynaynaa waana si daro runtii waana si daro haddii maanta Axmed ay la qoys kaliya noqdeen xisbi iyo walaalkay Maxamuud Xaashi iyo saaxiibkay Hebel iyo Hebel kaliya la qoys noqdeen inta ba ana ka xiga ugu dhowaa hadda waa dhameydeen tartankii xisbiga iyo kaambeynkii xisbiga iyo dagaalkii xisbiga inta ba waa dhameydeen waay iyo inta kale halka fadhida Xuseen Axmed Ciidid kamid yahay Cabdi Awd Dahir kamid yahay inta godob soo gashay ee sidii kursiga Cabdi Axmed Zeylici iyo walaaliyo madaxweyneena Axmed ku fadhiisan lahaayeen usoo halgantayn intaa halkaa fadhidaya inta badan ee boqolaalka kun ee dibadda joogta aynu ognahay maantana wax lee iyaga ismahayno id kalena ismahayse xaq iyo baadil uma haysayaan inta halkaa fadhida wasiir isacsiishay waxay dhahay wallaahi warbahaashu meel adag bay taallaa raganimada meel cidhiloo bay taallaa maanta karaamo iyo sharaf ayaad leedahay karaamada iyo sharaftaad ku ilaali xaq aad qaadato aad ogolaato iyo xaq darra aad diinto walaalayaal waxaanu mar kale idin kama hadlaynaa taageeradaad dhalay barbar taagnaydeen waxaanu idin leenahay waynu guulaysanay annagu maanaan guudaraysan waanu guulaysanay maalinta ilaahay qoraayaalana kursiga madaxweynaha ku fadhiisan doonaa ragga halkaa fadhiya nin kamid aa ku fadhiisan doonaa ku-xigeenkana nin kamid aa ku fadhiisan doonaa haddaba haddii ilaahay qoray weeye waayo wax walba xagga samada yaalaa miyaanahay samaday taala axmed bajir tuubi iyo dabaabartu miynaan keenin
كان مدحوينها طبنا والله اللي العرض السيمة اللي مكيني كان تتوب يحوظ اللي مكيني كان هذه هاتف ما زنتي حمد آدم سيد سومالي كيبل مقالة هرقيسة.